nabaday daawadayaal meel kasto ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamijka xogsiide oo maanta marti ugu yahay aqoonyahan Axmed Xuseen oo ka faalooda arrimaha siyaasadda geeska Afrika iyo dunidaba maanta Axmed waxaan wax ka weydiin doonaa siyaasadii ugu dambeeyay ee ka dhacay geeska Afrika iyo sidoo kale isbeddeladii ugu dambeeyay Axmed ku soo dhaw telefishinka CBA aad iyo aad baa lama xasan tahay Xuseen adiga iyo warbaahinta muqbaahiyaha TV-ga CBA baa ninkan ka mahad celinaya fursada qaaliga ah siiseen inaynu wax kooban ka ilaalo marxaladihii iyo arrimaha taagan mandaqada. Ugu horreyn, Axmed Xuseen, bal waxaad warbixin guud annagii bulshada baad naga siisa isbeddeladii ugu dambeeyay ee ka dhacay geeska Afrika, maadaama oo murano ay ka taagnaayeen dhinaca dowladaha oo heshiisyo ay galeen. Ay isku maandhaafeen halka laftooda dowlado kalena ay la kala safteen dowladaha heshiiska galay oo ka xusi karno Soomaaliland iyo Itoobiya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Salaatu wa salaamu ala Rasuulillaahi sallallaahu calayhi wa sallam. Walaal xamse, haddaynu soo koobno isbeddelada siyaasadeed, kuwa istaraatiijiyadeed iyo kuwa siyaasada dhuleed ee mandaqada ka dhacay heshiiska ka hor intaan Soomaaliland iyo Itoobiya aan kala saxeexan MOU-ga iyo kadib isbeddelka weyn ee mandaqada Geeska Afrika soo foo saaray waxa ugu weynaa markii uu bilaabay dagaalkii qasa ka dhacay horantii October ayaa waxay dadka arrimaha siyaasadda falqeeya waqtigaas ii sheegayeen in colaadda ka bilaabatay dalka qasa ama Falastiin ay saameyn ku yeelan doonto wadamada Badda Cas iyo wadamada Geeska Afrika inagu ka midna waqtiyada dadku waxay moodayeen dagaalku inuu ku koobnaan doono colaadda marinka qasa kaliyata ama Falastiin ku koobnaan doono oo dagaalku noqon doono mid ka gudba xuduudda ma soo gaara mandaqadan ee ku noolahay Geeska Afrika. Waxaynu joognay bisha December aakhirkeedii markii colaadii qasa loo waayay maareen wadamadii gobolka ku noolaa ama wadamadii bariga dhexe awood u waayeen inay joojiyaan dagaalka ka socda magaalada Qasa iyo xadgudubka dowladda Israa'iil ay ku sameynaysay Falastiiniinta markii maareen loo waayay ayaa waxaa dagaalkii u gudbay oo ka soo gudbay mandaqadii ama deegaankii lagu dagaalamayay wuxuu u soo gudbay halkan uu deganay Geeska Afrika. Waxaa dilaacay oo si aad ah saameyn u yeeshay xuutiyiintu awalba gacan ku hayn ku hayay dalka Yemen ayaa waxay sameeyeen inay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan Baabul Mandam, Badda Cas, Suez Canal. Markaa colaadii ku koobneed Qasa ayaa waxay automatically waxay u soo guurtay mandaqadan ay ku noolahay iyadoo saameyn ku yeelatay hadday noqoto isku socodka shixinadaha hadday noqoto dhinaca amnigaba saameyn fara badan bay ku yeelatay iyaga oo waqtigaa shardi ka dhigayay ay xuutiyiintu bilaabmayeen waxaanu joojinaynaa culayskan ku hayna maraakiibta iyo shixinadahan Baabul Mandab oo lagu sheegay 115 shixinadaha diyuuda inay maraan waxaanu joojinaynaa marka Qasa loo ogolaado inay mucaawin soo gasho dadka arrimaha amniga falqeeya waqtigaa waxay sheegeen waxay ilaahdeen si dad yoogan Geeska Afrika ku nool maadaama oo 99% noloshooda ay ku xiran tahay wax dibadda ka imanaya oo inagu ka midnahay iyo wadamada mandiqada juqraafi ahaan Badda Cas oo dhararan iyo inaga oo gacanka cadmeed ku naalaba waxa waqtigaa la lahaa waan ha lagu dhameeyo iyaguna waxay shardi ka dhigay maalinta Qasa laga joojiyo weerarka ayaan anaguna waxaanu joojinaynaa inaanu maraakiibta weerar ku qaadno tiina way fashilantay way soo weyday maraykanka ku xisameeyay xulafo loo yaqaano barwaaqo sooranka oo dowlado fara badan uu keenay in galaan inkastoo dowladda Baxrayn marka laga rahan dowladaha kale carabeed ay diideen dalka saabeerid colaadan waxaan ka baqanayaa aniga inay xuduuddii igu timaado juqraafi ahaan soo gudubto iyadoo mandaqadu cabsi ku jirto oo laga baqanayo dagaalo inay ka dilaacaan badda ayaa waxa dhacday Soomaaliland iyo Itoobiya waxay wada saxiixdeen 1 January 2024 heshiis is afkarad heshiiskaas oo ahaa mid inaguna aynu wax ku doonayna haddaynu Soomaaliland nahay Itoobiyana wax ku doonaysay iyada oo laba danood ayaa meesha yaalay adduunyada waxa la yidhaahdaa marka siyaasadda la joogo deeris inuu free lunch baa la yidhaahdaa adduunyada cunto bilaash la isma siiyo dan baad leedahay Soomaaliland marka tahay dantaydaasi waxaan raadinayaa meeshay ku jirto cid kastoo dantayda igala shaqaynaysa muslim iyo gaal ciddu doona ha noqdeen dantayda ayaan doonayaa inaan dantiisa wadaarso isagoo madaxweynuhu taa ka fikiraya oo eegaya waqtiga mandaqadu ay ku jirtay dana fara badan ay doonayaan danaha wadamada galbeedka ay mandaqada ka rajaynayaan cabsi fara badan ay Badda Cas joogto
ayaa madaxweynuhu ciyaaray danti waqtiga mandaqada taagnid ayuu wuxuu sameeyay wax loo yaqaan political shift wuxuu loo yaqaan isbeddel siyaasadeed ayuu mar qulaata ku riday wadamadii geeska wadamadii badda iyo adduunyadii oo dhanba kadib waqtiga waxaanu inagu rabnay aqoonsi Soomaaliland waxay rabtay aqoonsi 3-7 sano waxaanu doonaynay ilmihii dhashay maanta 3-7 jirka yahay wuxuu qofba qof u soo dhiibay Soomaaliland inay maalin uu ahaysho aqoonsi caalami ah Itoobiyana laga soo bilaabo 2009 ilaa imka waxaa la ilaabaa wadamada Laanlokirka wadamada aan badda lahayn oo waxay inta badan 900 waxay isticmaalaysay Jabuuti oo waqtiga dadka marka la eego say warbixin uu sheegayaan ay Jabuuti ka sameysay sanadkii inta u dhaxaysa 5-10 billion lacag u dhaxaysa ay Jabuuti wax ka heshaa waxyaabaha Jabuuti waxyaabaha Itoobiya kala soo Itoobiya ay u dhoofisay kale ay ka heshaa Itoobiya oo doonaysa inay hesho marin peace ciidan ama salig ciidan iyo oo laga kireynayo muddo ku dhow 10 sano iyo Soomaaliland oo doonaysa aqoonsi inay hesho ayaa marka dad fara badan waxay isweydiinayaan maxay Soomaaliland aqoonsiga ay Itoobiya aqoonsanaysa ay u soo kordhinaysa waxaan og sawnahay waxa jirtay qaacido taas oo in soo noqon doona in Axmed mandaqadii watan heshiisyo kala duwan baa la galay iyadoo markii horeba la daala dhacaysay cabsida laga qabo marinkan Baabul Mandab oo Masar lafteedu ay sheegtay in khasaare fara badan uu soo gaaray marinkeedii Suez oo ay Xuutiyiintu ay farabaas ku hayaan iyaga laftooda maraakiibti mareeyay oo markii hore ay bartilmaameedsanayeen maraakiibta ajaanibta welibana kuwa Israa'iil u raran hadda way soo dhaaftay bal maxay iyaga laftoodu saameyn ku keeni kartaa wadamadan kulaalaya badan cas xaaladdan isbedelaysa xaaladdan isbedelaysa waxay ku keeni doontaa waxay iman doonaa inay wadamadu la kala saftaan isbeddelka ay nagu iman kara waxa weeye heshiiskeenan waxa kadib waxa dhici doona inay wadamadu la kala saftaan Soomaaliland oo dhinac noqon doonta iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Turkiga wadamadaha aan sheegi doon ayaa mudnaqad waxay noqon doonaa cid kala raacda dalalka oo waxay noqon doonaa dal inagayna raaca iyo dal raaca dalalka aynu isku hayno badma badiina ma kareen karaysa marka mandaqada waxa ku dhici doona kala qaybsanaan oo waxay ku kala qaybsami doonaan xulafooyinka cusub ee dhalan doona heshiiska kadib waxay noqon doontaa Soomaaliland meesha jaangoysa xulafo cusub oo ka bilaabmi doonta mandaqada Soomaaliland waxay noqon doontaa barbilow ama meesha uu ka soo bilaabmo isbeddelka la filayo mandaqada inuu sanadada soo socda uu yimaado haddaynu isbarbar dhigno MOU-gan Soomaaliland la gashay dowladda Itoobiya Soomaaliland waxay dhaafsatay aqoonsi macna xadiga marka aynu eegayno aqoonsiga iyo xadiga Itoobiya la siinayo heshiiskaas ma isku miisaamayaa baad filaysaa adigu dhinacaaga haddaba aqoontaada adigu adeegsanay Itoobiya waxaynu laba arrimood Itoobiya doonaysa waa inay dakada berbera isticmaasho access u yeelato boardka inay isticmaasho oo soo wareegto berbera dabeytaha dowladda Imaaraadku inay dakada watan ballaarinta ku wada iyo laba in laga kareeyo naval base saldhig ciidan Itoobiya laga kareeyo muddo 10 sano oo cabirkiisu uu dhayahay 20 km Itoobiya intaas doonaysa Soomaaliland waxay raabisay aqoonsi marka ma fee marka labada la isku barbar dhigo ama la isku miisaamo dhulkeeni oo aynu ka kareyno 20 km Itoobiya iyo aqoonsi aynu baahanahay marka labada la jameeyo sidee bay isku waafaqayaan waxay isku waafaqayaan waxa shardi ay nagu dhigtay waxa loo yaqaan international community ama beesha caalamka waxay ilaahdeen haddii dal ka mid ah dalalka aad xuduud leedihiin mandaqad ahaan ay idin aqoonsadaan dabadeedu ay ku xoogseemaan wadamada loo yaqaano IGAD dabeeto African Union dalalkan midowga Afrika ku jira ay aqoonsi buuxda ina siiyaan anaguna aqoonsi baan siinaa waxay ilaahdeen qadiyadiina aqoonsi raadintu waxay ka bilaabmaysaa Afrika gaar ahaan waxay ka bilaabmaysaa wadamada ajaarkatay taas iyadoo aynu baahi u qabno aynu oomanahay iyo Itoobiya u ooman inay hesho base ciidan marka labada la isku daro waxa weeyaan danaheynu baynu wadaarsan lab dhowr iyo 3 sano aqoonsi la'aan haysa Soomaaliland ma sii joogi kareysa oo ma sii jiri kareysa bay isweydiin leh
أقواس الآن صدح سنو طمي مدامه أو منطقة نيس بدلوا أو بينك السعودان مركب حقصة بنقول لغتي باهدة حتى حيلي قنتها أو إيو باهدة يتوبية قبطين إنينو إنتهين لكل ميو أينو كسو صارنو بيس أينو ككرينو إي أقوانسي بربلا ويبنو غلطة يتوبية إنو دولو دحارة بسي فايدو عين فايدة انتالك با سومالي لانو قوشرتها داني سكر لو دقنو فايدة سومالي لانك فايدسو حكمي داكو أقوانسي يرتوين كهننا لبا نغالي نوك سامينا نو بيس كوالا كرينيا صدح يتوبية وحيسو ريكسا سيدا وربحين ويشيقيا تكد بربرا ايا اكستشن لو سمينا ايما كد ليبي وواحي بلوضي اني 5 كيلومتر اي دكدي اي سي ديرس مركا وحي نقول اسا دقالهي جبوتي كسو قلي تري بر كسو قلي تري توبيا انتي سو بدن انو سو وريغو بربرا طبعا تو شقابرودنا اي نغا كور او كعدو واي وحي نو باهانا شقابرود فر بدن بينو باهانا وحي نو باهانا ان سوقيدينو اي سويدارتو طبعا تو حقا دقاله دقالهانا مركا ليغو واي منسا قودو كافراد ان كو فايدنا وحي ويان خلفو iskaashi amni iyo kuwa istaraatiijiyadeed ba weynu ka helnay afarta qodob waxaan filayaa inuu ino soo kordhin doono in madaxweena Soomaaliland oo dhawaan hadlay waxa uu sheegay in heshiiskaasi ay dhamayn doonaan oo ay la galeeyaan si kama dambeysa dawladda Itoobiya aan horta heshiiskan laftiisa waxa geeb u marayaa aan markay noqono heshiisku imiga waxa ku jirta guddiga farsamada oo darafyadu waxay isleegayaan waxa la qiimeynayaa heshiiska waxa la dhisayaa waxyaabo ka koobay kontagiska ama hadhow haddii heshiis buu haasi uu agreement u gaaro waa in la soo naxnaxiyo tabeeto waxa loo diri doonaa sida aan ognahay dad bisiska yaqaan oo bisiska baa la doonayaa horta in la ogaado meesha laga sameeyo location ka waa in la saxaa Itoobiya xageeba laga kireynaya waa in ay saxan tahay laba meesha laga kireynaya deegaan ahaan ma ku haboon tahay amni ahaan ma ku amnigeedu areas oo leeg qiimeyn lagu sameyn doono saddex saameyn muhiim ah aan doonaa dekada berber laga yeegi doono afar waxa la yeegi doonaa qaanuunka dawliga ama international law-ga muwaafaqsi waxyaabaha in galno ta kale ku xidhay waxa weeye khubaro Soomaaliland u maqan oo ka caawin doona waxa loo yaqaan marine law ama culuumta lagu daraasiyo bad dad aqoon oo khubaro leh marka hadda imi ku waxa socota gudiyadii diyaarinayay farsamada tabeeta gudiyadaas markay soo warxiyaan ayaa tabeeta waxa loo soo rari doonaa in noqdo agreement tabeeta isagu agreement ah oo diyaarsan ayaa sidan filayo la keeni doonaa oo la kala saxan doonaa tabeeto loo soo gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya in Soomaaliya hadii aanu eegno in madaxweynaheeda golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha sidoo kale labada gole ee baarlamaan saacad waxay uga soo horjeedsadeen heshiiska isfahamiga Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray in bal talaabooyinka ay qaadan yiga laftooda maxaad ka xusi kartaa illa maalintii heshiisku dhacay oo hadda bishii labaas ila maanayso waxaanu kana laba qaybood baan qaybelnaa dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Madaxweyne ka yahay bishii hore ee heshiisku dhacay ee January wiigagii ugu horeeyay wuxuu qaaday culaysiyo badan inuu saaro dawladda Itoobiya oo ka bilaabay igaad ku xisay African Union-ka oo ku xisay midowga midowga Carabta jaamacadda Carabta ururka Islaamka dhamaan tood iyagu waraaqo u qoray oo doonayo inay saaraan culays dawladda Itoobiya dabeytay dhaleeciya talaabooyinkii uu qaaday waqtiga dadka arrimaha falqaya waxay lahaayeen wuxuu sameeyay talaabooyin adag oo isla heshiiska ka horistay waqtiga diblomaasiyadii uu qaaday waxay ahayd mid xoog badan laakiin wixii ka bilaabay January 20-keedii markay ay soo baxeen baaqyadii IGAD ay ilaahdeen arrinkan ha noqdo arrin lagu wada dhameynayo oo lagu wada xajoonayo miiska wada hadalka hala sameeyo is-afkaradka oo yaanu noqonin mid ay ka dhalanayso cufi iyo gacan hadalka hadal dabadeeto marka laga reebo labad meelood aynu oran karayo waa ururka midowga Islaamka iyo ururka jaamacadda Carabta uu garab siiyey isaga Xasan Sheekh marka intaa laga reebo waxa iyaduna iyadoo taasi socoto wuxuu waraaq haddana u qoray Xasan Sheekh security council-ka golaha amniga inay kulan degdeg ah isku yimaadaan arrikan xaaladda hadda soo kordhay ee ka hadla 2 February golaha amniga wuxuu soo saaray xubnaha permanentiga kuwa joogtada iyo kuwa dheeraadka ee lagu kababa waxay soo saareen qaraar oranaya xaaladda wada hadal lagu dhameeyo hana ha noqoto mid la tixraacayo waxyaabaha ay soo saareen iga maalinta laga bilaabay 2 February albaabkii diblomaasiyadda dawladda Soomaaliya ka soo xirtay wuxuu golaha wuxuu uga soo xirmay arrinka waxa loo soo celiyay Afrika laba midba golaha amniga iska ilaali golaha amniga
heshiis ka hortayn u dhaleeciyo oo iska ilaali laba inuu ka karnaqan u diido waxa arrinkani waa arrin u yara qaarada afrika dhibaatooyadeena ka karnaqdo anaga waxaan weeyaalay mushaakilaad fara badan haday tahay dagaalada ka socda ukraine iyo haday tahay dagaalka qisa ka socda waxyaabahaas aan hadda ku mashquulsanay waxa arrinkan naga og waa qaaradii ku xiliyay maalinta laga bilaabay 2 February albaabkii diblomaasiyadda iyo culaysyada caalamiga ah saar laabay soo xiratay taas markay dhacday waxa iyaguna ku xigay oo iyaguna si hoose iyo si dadan baa soo saaray dawladda hawaawe haddii soo qaalana dawladda ruushka safiirka u fadhiya Ethiopia isagu wuxuu si cad u sheegay ba heshiiskan Somaliland Ethiopia galay inaan wax dhiba aanu ku lahayn wadamada mantaqada waxayna doonaysaa in dawladda Soomaaliya inay culays ku saarto dawladaha xiriir kale leh Ethiopia inay xiriir ku jiraan aanu hadan ruushnahay buur Ethiopia inay heshiis baan naga dhaxay waanu la macaamilayna Soomaaliya la macaamilayna labada dalba xiriirkan la leeyahay buur uu ka madax banaanyahay waxyaabaha isku haya taasii markay dhacday waxay iyaduna mar laba isku yimid golaha amniga oo isbuucii hore iyaguna soo saaray isla qaraarka ay soo saareen mid la mid ah wakiilka xogeyaha gaarka qaramada midoobay warbixin bay ka akhriday xaaladan hadda ka soo cusboonaatay ee khilaafka u dhaxaysa Soomaaliya iyo Ethiopia ee ku tacaluqda heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia wada galeen dhinaca xufaseeyay badda iyaduna waxay tiri arrinkaasi yaan u fikirinay hanoqda mid wada hadal lagu sameeyo in dawladda Ingiriiska xubinka ah wadamadaas oo wadamada Fito Bauer isla sidaasi la mid ah tii dawladda Mareykanka xubinka ah iyaduna sidaasi la mid ah ayay tiri waxa soo talaabayna markii dawladda Soomaaliya qaatay dhamaantood 2 February laga soo bilaabo dhamaan albaab kasta diblomaasiyadeed waxaan sheekh u qaraaciye waa laga wadaxay waxa la arinka ku dhameysta miiska wad hadalka lixdiina ha noqdo arinkaasi arin yaala safiirka u fadhiya ruushka wakiilka u fadhiya ruushka qaramada midoobay iyadoo waxay tiri arinkani is african problem bit waa arin waa dhibaato afrika solution kan wuxuu yeelabay dadyowga qaarada afrika macnaheedu waxa weeyaan aniga naga riix qaaradii baa lagu soo riixay golaha midowga yurub midowga afrika wuxuu fariistay 17kii bisha ilaa 18kii bisha usbuucii hore ayuu isaguna ku fariiday shirkiisa caadiga ah u yeeshay isaguna isagoo shirkaasaha shir amniga iyo waxbarashada iyo wax soo saarka iyo teknolojiyada iyo dhaqanka laga hadlay isaguna in yaro kooban buu ku hadlay xuri arrinkan tashankan ha lagu dhameeyo wada hadal yaanu gaadhin buu gacan ka hadal si aanu cid kale uga faa'iideysan waxaasoo albaabka markaad aragto xagga waxaad arkaysaa dowladdii xasan sheekh in lagaga guuleystay xiriirradii ama xaggii diblomaasiyadda albaabadaas uu ka xirnay hadda wax kaliya taa u furnay waxay noqotay inuu dowladda turkiga uu isboonaysiiyo heshiiskii dhinaca badda uu la galay dhinaca Soomaaliland maxay ku keeni kartaa maadaama Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadal loo socdeen la doonayo waxyaalo badan in ay isku afkartaan labada dhinac macnaha dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhashay heshiiska isfahamka dhexmaray Soomaaliland iyo Ethiopia maxaa ku keeni kara labada dhinac aniga waxa ku keenaya ka horta sala filayo wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliland dhex jirta meesha ka baxay oo burburay ifafaalahay noqotay heshiiska waxyaabo ka dhashay waxa kamid ah inuu keenay muran dhinaca hawada taasna uu keenay in la isku qabsaday muran dhinaca hawada oo markii ay diyaarada hawadeena Soomaaliland soo galay oo fuusiday ay aviation ka ama hay'adda Soomaaliya qabilsan ay tiri hawada ka noqdo markii taasi bilaabatay labada arrimood way keenay in wada hadalay Soomaaliland Soomaaliland dhexay meesha ka baxaan iyo laba muran dhinaca hawada oo Soomaaliland dawladda Soomaaliland ay sheegtay inay dawladda Muqdisho ay ka baxday heshiisyadii Ankara 2012kii 17kii 19kii heshiisyadii ugu kala galay inay burisay marka albaabadii iyo wadahadaladii iyo in waxyaabihii masiiriga laga wada hadlo wuxuu u eegayahay hadda sabab muuqataa inay noqotay mid albaabadaasi soo xirmayaan oo wadahadaladii xagga ay ku kala ku burburayaan dhinaca khilaafka hawada ayaa taabatay ma laga yaabaa haddii murankan hawadu sii socdo Soomaaliyana ay awood sheegatay in iyadu hawadii maamulayso Soomaalilandna iyaduna awooddeedii isticmaasho inay tiraahdo juqraafi ahaan iyo deegaan ahaan aniga u xoro dhulkayga oo maamulanaya in gacanta hawada lagu celiyo qaramada midoobay sidii 1919kii marka dhinaca ka eegto way dhacaysaa waxaad yara moodaa khudbadii xasan sheekh ka jeediyey ur shirki midowga afrika
ayaa waxa uu ku sheegay wuxuu yiri waxaan ka codsanaya wadamada Afrika ee xubnaha ka ah wadamada midowga Afrika ee dhowr ay ka tagay dal shan ay Afrika tagay dal midowga Afrika ku jira waxaan ka codsanaya buu in xuduuddu ay haato buuri sidii gumeysigu uu ka tagay oo ay dowlad kale faragelin marka hadalka uu Xasan Sheekh sheegay waqtiga ku dhawaaqay waxay xoojinaysey inaynu inagu la hawadeen madax banaana wixii 1906kii markii aynu isku dirsameeyeen Soomaaliya iyo Soomaaliland markii isku dirsameeyeen inoo laba dowlad kala ahayn laba xuduud bay kala gumeysiga naga tagay xuduudeenu ma ahayn laba xuduud ma ahayn hal xuduud iyagana Talyaani ba gumeysanaya inagana waxaan maxmiyad waxaan Ingiriis xuduudee Ingiriisku naga tagay iyo tii uu Talyaani iyaga kaga tagay laba kala ahayn waa taa imka aqoonsan tahay African Charter ama axdiga uu ku dhisay midowga Afrika ah xuduuddu waa haatu sidii uu gumeysigu kaga tagay taasa inaga doodeen waxay noqonaysaa Soomaaliland inay u madax banaan tahay hawadeeda iyo baddeeda iyo dhulkeeda oo waxay ku taagantahay Soomaaliland sida uu Xasan Sheekh sheegayba xuduuddu uu gumeysigu kaga tagay arrinkani siday qoraysay hay'adda loo yaqaan OBS oo ah OBS group loo yaqaan oo fadhigeedu yahay New York oo wada shaqeyn dhow la leh ee kaaba arrinkani wuxuu keenayaa baytii arrinkani wuxuu sal ku leeyahay baytii hay'addu wuxuu sal ku leeyahay arrinkani khilaafka u dhaxeeya laba dowlad two states based maasha sawir maxay ku jirtaa asagaa ay toonki bishay soo baxay February warbixintaas waxay leedahay arrinkan hadda soo cusboonaaday hawada ee u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay horseedi doontaa baytii in carqalad ay ku noqoto in la isticmaalo hawada Soomaaliland iyo hawada la isticmaalo Soomaaliya waxay tiri diyaaradihii way soo duulayaan mitir oo flight bay soo guusanayaan dabeytu waxa dhacay sabit in awaamir ay ka soo baxaan oo la yiraahdo ka noqdo oo awaamir hargeysa way maadaan ilaahdaan hawadan access gareyna anaga maamulayna waxa dhici gaari bay leeyihiin inay diyaarada fara badan route ka ay ku jireen ay dib u noqdeen waana sababta keentay ee kaawa inay warqad u qaaday dawladda Soomaaliya lagu wariyay muddo isbuuca gudahood wax kaga soo jawaabteen waxaan keenay khalkhal cirka oo waxaan ogsoon nahay khalkhal ka dhaca dhulka ama tareenada ama baabuurta waxa ka khatar badan in route line-ka habeen ee diyaaradu ay isqabsadaan oo uu ka shirkaas uu shilka xaq ka dhaca uu ka khatar badan yahay una ka saameeyo fara badan yahay warbixinta waxay kala OBS ku sheegtay group waxay ilaahdeen sidoo kale arrinkan waxaa loo cilmiye lagu tirinaya bay tiri dilkii la dilay inankii Cabdinaasir loo yaqaanay Allah yarxame Allah uu naxariistay Muqdisho lagu dilay bay tiri waxa loo aaneynayaa bay tiri khilaafka ka dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya dhacay hawada ayaa loo cilmiye bay leedahay warbixintaas ay ku sheegaysaa sidaa darteed sidadku arrimaha aviation ee qaana sheegeen hadii maarin loo waayo muranka u dhaxeeya hawada ee Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay gacanteedii mandate lagu celinay ee kaawa oo waxay noqon doonta in hawadii dib loogu celiyo ee kaawa oo Nairobi laga maamulo hadii la waayo maarin ama laga wada hadli waayo ama heshiisadii hore jiray la fulo waayo waxay noqon doonta gacanta UN ta inay hawadii dib loogu celiyo oo dabeytay noqoto mid marka la ilaahay wada hadalo dib loo soo bilaabo UN to joogtay ee kaawa la ilaahay hawada sidii baa loo isticmaali doonaa way ee dawladda Turkiga waxa dawladda Soomaaliya ay u saxeexday base ee dad badan siyaabo kala duwan bay uga hadleen oo way soo dhaweeyeen waxaanay tilmaameen inuu yahay heshiis ku haboon waqtigiisii maxaa uu kaga duwan yahay heshiiska ay Soomaaliland la gashay dawladda Itoobiya maadaama uu aad ogeyd markii heshiiska isfaham agreement kaba isku bedelna ma heshiiska dhabta ah wixii qaylo ka taagnaa golayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya haday tahay golaha shacabka iyo haday tahay golaha kale maxaa sii kula muuqataan cadaalad darrada xaq horta ka dhacday cadaalad darrada ka dhacday waxay ahayd heshiiska ay imka ay Turkiga la galeen badii Indian Ocean ka waayo inagu laba badood bay ku kalanaa juqraafi ahaan Soomaaliland iyo Soomaaliya isku badan kuma naal inagu gacanka xadmeed bay ku naal iyaguna badweynta Hindiya ku yaala iyagu badweynta Hindiya ay ku yaaleen wuxuu Xasan Sheekh ku wareejiyay dawladda Turkiga 10 sano inay baddaas ay doonaan isticmaali karaan inagana waxa lagu haystay 20 kilometer saad u kareysa isaguna badii oo dhan xataa khayraadkii ku jiray buu waxyaabaha heshiis ka mid ah khayraadkii ku jira 100% sodon inay dawladda Turkiga ku qaadato khayraadkaasna noqdo kaluun ha noqdo shidaal ha noqdo gaas oo meelaha ugu fara badan ee gaas laga helayay shidaal ku jira waxa ka mid ah xagga u dhaxeysa Kenya iyo Soomaaliya oo murankii la isku haystay ee Continental Shelf-ki meelaha ay buu iyo biyo xaggii ku dhaweey ee Kenya iyo Soomaaliya u dhaxeysay waa meelaha shidaalku ku jiray
in la ilaahdo 400kiiba sadan wixii badaa ku jira oo dhan dawladda Turkiga qaado horta cadaalad darro iyagu isku sameeyeen bay hayro Soomaaliland ku sameeyeen waxay mudaharaadada gelin lahayn badda Soomaalidu beec ma habi meelaha kale yaro shacab kale soo saari maanta maxay dadkoodu soo saar waay badoodi xagaa ku taalay dhamaantii 10 sano waxa ku jira oo dhan khayraadka 400kiiba sadan dawladda Turkiga qaadanay samayn shidaalkeeda macal maamulkeeda macal wixii oo dhan hadaba markan dhinac kale ka eegno waxa jiray heshiis 2008 qaraar uu soo saaray qaramada midoobay oo ku taariikhaysan 1814 1816 1815 qaraarka wal akhriga resolution qaraarkaasi wuxuu leeyahay mandate u siinaya hawlgalka loo yaqaan Operation Atlanta waa 30 dowladood oo reer Yurub ay wax awood u siiyay inay ilaaliyaan badda cas inay ilaaliyaan Suez Canalka inay ilaaliyaan Badweynta Hindiya gacan ka xadmeen 30 dowladood ayuu awood u siinay qaraarka 2022 ayaa uu ka dhacay mandate-ka security council ama golaha amniga dib u cusboonaysiiyo heshiis ku xidhi doona sanadkan in ku jirna 24 December haddii su'aashu ku isweydiin waxay tahay waxa jirta mandate ama cid buu golaha amniga awood u siiyay inay bada amnigeeda ay ilaaliso sideeyba u wada shaqeyn karaan dawladda Turkiga oo la leeyahay badii la wareega iyo qaraarkii golaha amniga soo saaray cidaas ka masuula oo waqtiga waxa ogin 2008 burcabadeed ay awood fara badnayd waxa hadda iyagu hawlgalka lagu talagalay lagu magacdaray Operation Atlantic wuxuu yareeyo meesha ka saarayba kiisaska burcabadeed loo yaqaanay labadaasi sidee isku horimanayaan labadaasi waxa la yiri waxay iskaga horimanayaan hadii uu Turkigu yiraahdo badda Soomaaliya ee Indian Ocean ka dhan ana maamulaya waxa dhici doonta dhowr iyo saddex dowladood ee reer Yurub inay Turkiga isku dhacaan oo Turkiga uu arkaan inuu wado dhul balaarsi siyaasadeed oo uu doonayo mandaqada inuu saameyn ku yeesho saameyn dhaqaale iyo kuwa askari iyo kuwa siyaasadeed baynu ku yeeshay noqonaysa marka xaqa waxay iman doontaa in Turkiga culays lagu saaro la yiraahdo annaga mandate u haysta marka xataa iyagu heshiiska markay galiyaan dowladdu ku ansixinayay isma waafajin cid bay qaramada midoobay mandate u siisay inay badda ilaaliyaan iyo dowladdii Turkiga sidaa darteed heshiiska hadda soo baxay waxba kama bedelayo heshiiska Soomaaliya la gashay waxaan ogsoonahay ilaaqaad fara badan baa la leeyahay Itoobiya sidaasi la mid ah isbuucaan dhexdiisii Turkigu wuxuu heshiis la galay Jabuuti oo isaguna dhinaca difaaska iyo arrimaha militariga marka waxa uu ka bedeli karaa heshiiskeeni ma jirto si guud haddii aan u sheegno bal ka waran xiriir ka dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga laga soo bilaabo 1921 waqtigii dowladda Cismaaniyiintu ay meesha ka baxday ilaa maanta heshiiska Turkiga dadku waxay ku macneeyay waxa uu excellent diplomatic bilaad waa heshiis wax mar yahay xaqiiqo sare markaan eegno dhinaca dhaqaalaha wax lagu qiyaasaa lacag ganacsiga isweydaarsan Itoobiya iyo Turkiga wax lagu qiyaasaa lacag 1 bilyan ku dhow ayaa dhaca transaction in isweydaarsan Turkiguna Itoobiya soo ka dhigto Itoobiyana ay qaado ay soo ka dhigato Turkiga waxay isticmaalaan labada diyaaradood ee loo yaqaan Turkish Airlines iyo Ethiopia Airlines waxay si toos ah u kala baxaan Addis iyo Ankara dhinac kale markaan eegno Turkigu wuxuu ku maalgeliyay Ethiopia lacag gaaraysa 2.5 bilyan oo dollar waxa la ilaawaa dawladda labaad ee marka Shiinaha laga yimaado maalgelin intaa lay ku sameysay Ethiopia waxaan ogsoonay dagaaladii ka dhacay Ethiopia ee TPLF ay sameysteen 2012 Turkigu wuxuu ahaa dawladda garab istaagtay ee caawinaysa ee diyaaradaha beeradaaq TB2 ku caawinaysa heshiisyo military ayay wada galeen dawladda Abiy Ahmed iyo Erdogan 2023 bishii 3aad agreement baa jiray military oo dhinaca in la iskaashado laga taageero Ethiopia military-ga dhinaca warshadaha dhinaca wax soo saarka iyo technology-ga waa lagu kala saxay Ankara iyadoo waxaas uu heshiis uu jiro oo Turkiga iyo Ethiopia ka dhaxeeya ma u maleeyaa Turkigu heshiiska Soomaaliya uu doonayo inuu burin doono 120 milyan boo suuq halkan uu yaro Turkigu Turkigu wuxuu doonayaa markaa inuu Ethiopia-na xiriirkiisa xaqii ugu sareeyo u geeyo Soomaaliya uu geeyo marka khilaafka iyaga ka dhaxeeya isaga saameyn maayaan mucaamalaadka la yeelanayo labada dowladood marka heshiiskaasina waa mid horeeyay heshiiska hadda iyagu ay wada galeen yeeli maayo waxaan ognahay 2019 biiskii weynaa inuu ka sameystay Muqdisho taasina aanay wax dhiba keenin Turkigu wuxuu doonayaa marka isagu siyaasadda wata waxa weeyaan
إنه لبدا دولود بس كده توبيان حيل كيس هجاتشيو ما دام الحق بدن مالجنيم كيس بيو لقالا بدننا إسبيدار سدان سومالي أنا ودوني إنه بدأ هندي إنه شن كيلو ريتشي إنه بقول كيف صدر خيرات كرس بحلا بدن بيحد دوني إنه عياره سي وده الدولة ده هيك البيت كه لولن وقلا يجا بحلو يقان بحلا صف باور تذكر هيك مع يعني أود هيك البيت كيف دوني إنه ليلته سومالي إنه قان كل معامله توبيان قان كل معامله مركها labadooda oo khilaaf kuna u ka fogaado in isagu noqdo qof saddexaad oo u kala heeliya mid walba goonis uu doonayo inuu ku raaligeeyo way heshiisadan isfaham ee ka dhacay geeska Afrika maxay yada lafteeda madaqada ku keenin kartaa marka imika heshiisyada ay dhamaadaan heshiiska Somaliland Ethiopia oo afkaradkaas uu heshiis u guuro madaqadu way isbedeli doontaa waxa la sheegay dawladda Imaaraadka maadaama madaqada iyadu ay saameyn badan ku leedahay waxay ku leedahay saameyn idan oo business ka sameysatay kuwa dhaqaale ku leedahay kuwa macaamiil ku leedahay waxay ku leedahay dekedo dekedo ka dhistay wadamada geeska Afrika heshiiska kadib dadku waxay noqonayaan laba xulufo baa loo kala jabi doona waxa xulufo oo imaraadku calanka u sido iyo xulufo oo calanka u sido turka oo block 1 waxa la ku macnaa dadka siyaasadu qaybta koowaad waxa gali doona waa imaraadka waa Somaliland waa Sudan و إثيوبيا أفرتاس وحنا قن دوانا حلف حلف هذا الصوت حاجة تركيا قدر تركيا قدر صومالية أنت هسنا وحنا قن دوانا يجون حلف وحنا من دوانا إن حلف هذا الصوت يجي لفت جود أي استهانج كريا ويجي لفت جود حلف هذا الفائدة وحنا كل يلا دوانا سامين تي أي وطبعا قلبيات كم منطقة كلها هايين أي أودو دي مشك سيد بحدونا أو يصير ناقص من دوانا ويا حلفاء من دوانا الصوت xulafada san dhaqaale ahaan bay ku midoobay doonaan waxaan ogsoonahay xulafadaasi markay ay timaado Ethiopia waxay ku biirtay 1 January 2014 birkis bay ku biirtay oo shirkii maalintii loo toolay madaxweynaha Brazil baa yimid ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo mahad celinay dabeytu hadda waxay wadaan in birkiski Ethiopia ku biirtay in la sii jajabiyo oo la sii sameeyo shabakadaha laga sii dhexsameeyo Soomaaliland hoos laga soo diro sidoo sheegay safiirka Ruushka fadhiya Ethiopia إمارات كنوا كسر شقية. طب هذا تو حاجة لفت جدي. إيش شبكة كسر قرا. طب هذا الشبكة هذي وحكيني دورا صوب حدورا إن سامنتها كل هاي وضم هذا البيت هو منطقة. أي سيد أي فتو أي مدن. كل فقسم أو ذقسم يكون على غالب. في. وضمين فرنت هاد درس هم حيت هاي قدام إن أرمها نجس ك إنه قدي إنه قفيل إنه كل شيء. أرمها عندري وحين كهو هرتها يعني شيء كان سومالي يوتيوبيا inaga xiyaal la sameyn doono in horti la dadajiyo badaba oo waqtiyadu waqti kasta markasta uu si riixmo durufaha iyo wadciga si bedeli doona culaysi caalamiga iyo hawlo kale intan la gaano heshiiska la dadajiyo oo is afkarka loo bedelo heshiis caalamiga oo heshiiska markan goleyna dhinacyo far badan laga eego dadka khubarada la kaashado dawladda kalena external dawladda kalena ay noqdaan goob joogayaal maanta la saaxiyo umarag iyo marxaati inuu sameysan heshiiska marka la galayo waxa kale oo soo jeedinay waxa kamid ah heshiisyada faa'iido fara badan bay soo jeedi doonaan kuwa dhaqaale inuu keenin doonaan kuwa ganacsi inuu soo jeedi doonaan waxa soo dhana inay u sii diyaar garowno oo ay inuu sii xarka xirano oo waanteedi ay inuu sii toolano oo waxa dhici doonta in hadda dekada barbar shaqaalaha ka shaqeeya shanta sano soo socotay in loo baxdo 4 laba jibaar marka la ilaado Soomaaliland waxa uu adeegaysaa 8 milyan ama 9 milyan ama 100 milyan ilaada ka deynaa saw adeegaysa oo ay tahay istaraatiijiyad hadda socota oo dawladda Imaaraadku inuu ka hirgeliyo taalafteeda inuu u diyaar garowno inuu dadkeenu xirfad ahaan u sii diyaar garoobaan aqoon ahaan ama u sii diyaagano logistic ahaan farsamo ahaan loo sii diyaariyo dadkeenu loo sii balaariyo ay u sii diyaar garowdo inay xamili karaan soo qaadi karaan culaysyada faraha badan leh ay dadka ku iman doona waxa kale oo halkan ka sii marinaya waxa kamida in dhinaca amniga uu ga faa'iideysanayo in goobaha ganacsiga ee dawladda Imaaraadku ay gacanta ku hayso in amnigooda la sugo waxaan ugu soo nahay heshiiska inta dhacay Soomaaliya Ethiopia u dhaxeeya inay Soomaaliya ka dhaceen in kiisas fara badan oo la beegsanayay dawladda Imaaraadka marka ganacsiga dawladda Imaaraadku ay gacanta ku hayso waxyaabaha ganacsiga ee Imaaraadku in amnigooda kor loo qaado in amniga kor loo qaado shaqaalaha ka shaqeeya airportka Soomaaliland gaar ahaan kuwa ka hawlgala qaybta hawada iyo sirfeega iyo qaybta ka shaqeynaya raadalka waan iyagana amnigooda la ilaaliyaa dadkooda laga shaqeeyaa cid gaar ah loo xirsaara si aan iyagana khatar loogu keenin
سيقول نوح علي هاي شعب كريس وبالا نحن برتيريا من نمو ولا نمو حالتها نوع على كلنا وديتير إيو قلبي ولكن إيو إن مال الله وضعنا قاقا لقا سوك لبحا إن سو قرن هان زي سو مال لهان إن سو دوينو وحاني نقضون تابع فلا يهشيس كاسي حيابها اللي قسيقا أما حيابها من حين المصبحي ودلك نقضون تو حيابها تاريخ يكو حسي دونتو حشيس كاب مركو قبو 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 أدود ما تصنطاي أحمد حسين dawdii intaas waxaan ku soo gabagabeeyayna barnaamijka xogsiida oo maanta martay ugu ahaa qoyan Axmed Xuseen anigu xamsaxayda ayay la socodsiinay dhinaca kamaradana waxay gala qayb qaatay injineer Cabdiraxmaan Gaciiro dhamaantii dhamaantay waxaan ku dhaafayay si aad iyo amaana Allah.